السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرتها الشرف طلائك وحيران جنرك بدان ميديا سودوادا maanta waxa aynu falanqayn doonaa ama aynu dul istaagi doonaa dhibaatooyinka ku yimaada ragga marka ay furaan dumarkooda ama ay kala tagaan. Dhibaatooyinka iyaga ah kaliya kuma sugno ama wehel lama aha dumarka kaliya, balse ragga laftooda kaalin weyn ay arinta iyada ay ku yeelataa inay ka qaataan sida ay xil raashacii nafsiga ay ka mara kaceen. ragga ay xasaskoodu kala tagaan waxa inta badan ay isku arkaan shucuur ah fashilaad iyo niyad jab. Baaritaanada ay sameeyeen xildeerashani ayaa waxa ay ku ogaadeen in dhibaatada ku dhacdo ragga marka ay kala tagaan dumarkooda ay ku timaado dhowr arrimood. Waxa ka mid ah ninka oo ay soo fuulaan mas'uuliyado cusub oo aan horay u saarneen, dibka soo gaara ubaxyowga ubadkiisa hadii ay hooyadu ay raacaan, iyo culayska koritaankooda iyo daryeelkooda hadii asagu ay ku haraan. Waxyaabahaasi oo dhami waxa ay sababaan khalkhal nafsi ah. Qodobka ugu horeeyo hadii aynu ku bilaabno tijaabooyin la sameeyay ayaa lagu ogaaday in ninka marka ay xaaskiisu ay kala tagaan oo inta badan khalkhal ku dhaco noloshiisa bulsho, lagana yaabo in uu ka dhax baxo bulshada ama uu ugu yaraan uu yareeyo kulamada bulshada. Gabadha qudheeduna isla duruufahaasi oo kale ayaa marar badan ay la kulantaa, gaar ahaan bulshooyinka dhaqan ahaan aaminsan in gabadhu ay ku fiican tahay la noolaanshaha saygeeda ama xaajigeeda. Qodobka labaad, muddo in uu ninka qolka ama furaashka la wadaagay afadiisa waxa uu dareemaa wehel la'aan, waxaana ku bilowdo fikir badani iyo saacado nasasho oo ay maskaxdiisu horay u heli jirtay ay hadda weydo. waana sababta laga yaabo in rag badani furriinka kadib la arka isbedel nafsi ah oo ku yimaado ama muuqoodaba uu doorsoomo. qodobka saddexaad, isbedel dhinaca anshaxa ah. rag badan ayaa marka ay kala tagaan afadooda waxa lagu arkaa isbedel dhinaca habdhaqanka iyo dad la macaamilka. Xiliraasha cilmiga bulshada waxa ay arintani ay ku macnayeen ninka oo marka ay afaysa ay kala tagaan inta badan si nafsi ah u dareema in la nacay ama uu ku fashilmay in uu hanto qalbiga xaaskiisa. isaga oo ka jawaabaya dareenkaasi isaga ku jira doonayana in uu muujiyo in aanu ahayn ruux leh in lagu naco ama ugu yaraan uu wali jecel ay jirto. sidaasi awgeed waxa uu bilaabaa xiriiro dumar oo waali ah oo mararka qaar ka soo horjeedo diinta iyo dhaqanka intaba. qodobka saddexaad, fikir zaid ah. dareenka wehel-la'aanta ah ee lagu daray culayska kale ee nafsiga ah ninka soo waajaha furriinka kadib waxa ay saameyn ku yeelataa xaaladiisa nafsiga ah, kartidiisa iyo dulqaadkiisa. sidoo kale waxa ay dhibaato ku keentaa howlgudashadiisa iyo xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dadka ay shaqo wadaaga ay yihiin. qodobka ugu dambeeya ee shanaad ayaa waxa uu noqonayaa arsi jacel. furriinka waxa ninka uu ku keenaa dareen ah in la xumeeyay oo ay xaaskiisu ay kala tageen, ceebtiisa dadka ay tustay, xitaa haddii uu isagu khaladka iyo sababta furriinkaba lahaa. waxaa ku beerma dareen ah inuu soo ceshado karaamadiisa uu ka soo aargoosto xaaskiisa ay kala tageen. arrintani waa ta keenta in rag badani marka ay xaaskooda ay kala tagaan ay ku kacaan ficilo doqonnimo ku dheehan tahay iyo go'aamo axmaqnimo ah. waxaa ka mid ah isaga oo si degdeg ah gabar kale xiriir ula sameeya amaba guursada, ama si aan munaasab ahayn xaas kale ku doorto, taasi oo keenta isla markiiba furriin degdeg ah, waayo كما وصن فرسان كمان إيمان يد يجعل وحق أكيمد أرسي جعل.